geesi lagu magacaabo Leo Demenhart ayaa ahaa qofkii badbaadiyey baniaadamka oo dhan kadib markii uu ka adkaaday boqorka jinka. Dadka oo dhan way ku mahadsanayeen, laakiin waxaa jiray hal qof oo ka cabsaday awoodda Leo, waa boqorka aadanaha. Boqorku aad ayuu uga baqay xoogga Leo, sidaas darteed wuu khiyaamay oo wuu ka eriyey boqortooyada. Khiyaanadaas waxay ka xanaajisay Leo, wuxuuna go'aansaday inuu ka argoosto isagoo iska kaashanaya jinka uu hore ula dagaalamay. Markaas ayuu Leo u baxay safar uu ku aadayo qalcad uu rajaynayo inuu ku biiro dhinaca jinka. Markuu halkaas gaaray, wuxuu arkay in qalcaddii burbursan tahay oo aad u liidato, laakiin taasi kama joojin, si toos ah ayuu ugu galay hoolka carshiga. Gudaha hoolka carshiga wuxuu kula kulmay boqorada jinka oo magaceeda la yiraahdo Echidna Laf. Ma ahayn keligeed, waxay la jirtay afarta taliyayaal ee awoodda badan loo yaqaan afarta jenaraal ee waaweyn. Leo ayaa u soo dhaqaaqay, wuxuuna ka qaaday koofiyadii madaxa. Wuxuuna sheegay qofka uu yahay, geesigii hore ee badbaadiyey baniaadamka. Wuxuu u sharxay inay halkaas u joogto inuu shaqo ka codsado ciidanka boqorada jinka. Laakiin Echidna kama aysan farxin inuu arko. Cadadeedii ayay ku tuurtay sixir dab ah oo gubay keliya shaalka Leo. Isagoo isku dayaya inuu qanciyo, Leo wuxuu ku yidhi wuu xoojin karaa ciidankeeda, laakiin waxay sii waday inay diido oo weerarto. Markuu dareemay rajo beel, Leo ayaa u jeestay afarta jenaraal oo ka codsaday inay la hadlaan. Waxay ku heshiiyeen inay la kulmaan. Inta lagu jiray kulankooda, waxaa soo baxday in sanad ka hor ciidanka jinka ee Echidna isku dayeen inay weeraraan dunida aadanaha. Boqorka aadanaha wuxuu soo ururiyey geesiyaal badan, laakiin keliya Leo ayaa ku filnaaday inuu ka adkaado jinka. Intii Leo la hadlayay jenaraalada, wuxuu bilaabay inuu xusuusto sida uu u bartay mid kasta oo ka mid ah iyo sida uu uga adkaaday. Jenaraalkii ugu horreeyey, Edward, wuxuu ahaa masduulaad. Labadooduba waxay yeesheen dagaal seefeed, ugu dambayntiina Leo ayaa guulaystay. Jenaraalkii labaad, Merns, wuxuu ahaa nus jini nus aadan. Leo ayaa ku garaacay sixir xoog leh. Jenaraalkii saddexaad, Lily, waxay ahayd bahal xusuusta ka luntay markii ay kulmeen. Leo ayaa daryeelay ilaa ay xusuusteeda dib u heshay. Laakiin markay soo ceshatay, waxay isku dayday inay disho Leo, balse dagaalkii ayay ku guuldaraysatay. Sida ay qabiilkeeda aaminsan yihiin, qofka ku garaaca waa in la guursadaa, waxay markaa ku dhacday jacayl Leo. Jenaraalkii ugu dambeeyey, Steina, waxay ahayd sukuubus, awood badan oo isticmaalta sixir. Leo ayaa ka adkaaday markii uu sameeyey xanib ka hortagaya dhammaan sixirkeeda. Wuxuu ogaaday in Steina aysan dagaal dhow ku fiicnayn, taasna uu ka faa'iidaystay. Steina waxay rabtay inay ka hadasho arrin kale, sidaa darteed waxay weydiisay Leo sababta uu u biirayo ciidanka jinka. Leo wuxuu bilaabay inuu sheego qisadiisa, kadib dagaal adag oo uu la galay Echidna kuna guulaystay, wuxuu ku noqday caasimaddii uu ka yimid. Laakiin markuu yimid, wuxuu arkay dadka oo si shaki leh ugu eegaya, cabsi iyo welwel ayaa ka muuqatay wejiyadooda. Wuxuu ogaaday in warbaahinta meel kasta ka gaartay in uu yahay mid aad u xoog badan, taasna dadka ka dhigtay kuwa ka baqa inuu sharka u adeegsado awooddiisa. Boqorkii aadanaha, isagoo rabay inuu dadkiisa ku farxiyo, ayaa ugu yeeray si uu u mahadceliyo ilaalinta dhagax muhiim ah oo la yiraahdo dhagaxa falsafadda. Laakiin isla markiiba boqorku wuxuu ku yidhi Leo inuusan sii joogi karin dhulkooda, waana inuu baxaa. Markaas Leo wuxuu galay nolol qarsoodi ah, isagoo safaro adduunka ku maraya. Wuxuu dareemay kelinimo ilaa uu maqlay in Echidna ay raadinayso ciidan cusub, wuxuuna ka fikiray in uu ku biiro. Wuxuu go'aansaday in haddii dunidu rabto inay isaga ka takhalusto, isaguna uu ka takhalusi doono iyaga marka hore. Steina waxay dhegaysatay qisada Leo, wayna aaminsatay. Waxay go'aansatay inuu ku biiri karo ciidanka jinka, laakiin keliya tijaabo ahaan. Hal bil ayuu heli doonaa si uu isku caddeeyo, Steinana si dhow ayay ula socon doontaa. Waxaa jiray sharci weyn, boqorada jinka Echidna waa inaanay ogaan in Leo la shaqaalaysiiyey. Kadib kulanka, Leo wuxuu ku noqday hoolka carshiga isagoo ka fikiraya shaqada badan ee u taala. Markii uu geesi ahaa, wuxuu ku dhawaaday inuu burburiyo ciidanka jinka oo dhan, sidaas darteed hadda waa inay dib u dhisaan wax walba. Wuxuu xusuustay arrin xiiso leh oo ku saabsan Echidna. Mar ayay ciidankeeda ku amartay inaysan qof dilin, sababtoo ah waxay rabtay inay xukun nabad ah ku maamusho. Arrintaas ayaa Leo ka yaabisay, wuxuuna qorsheeyey inuu weydiiyo sababta marka uu tijaabada ka gudbo. Subaxdii dambe, Leo aad ayuu u soo toosay, diyaar u ah inuu shaqeeyo. Wuxuu u aaday qolkii Steina, laakiin albaabkii waa la xiray. Wuxuu isticmaalay sixir si uu u furo, isagoo isku dayaya inuu soo toosiyo, laakiin waxay ku tiri tag, aad baan u daalan ahay. Leo ma uusan quusan, wuxuu isticmaalay sixir kale oo codkiisa ugu beddelaya sida codka Echidna si ay uga soo baxdo sariirta. Steina waxay argagaxday markii ay maqashay codka Echidna, isla markiina waxay bilowday inay soo sheegto dhibaatooyinka iyo shaqooyinka badan ee ciidanka. Laakiin ugu dambayntii waxay fahantay inay dhab ahaantii Leo la hadlayso, taas oo ka caraysiisay, waxayna ku bilowday weerar sixir ah. Kadib markii xaaladda la dejiyey, Steina waxay labisatay oo waxay kula kulantay Leo xafiiskiisa. Waxay ka wada hadleen sida ciidanka jinka uu liito. Markii hore markii Leo weeraray qalcadda, jinniyaashii muhiimka ahaa waxay dib ugu noqdeen dunidooda si ay u bogsadaan, taasoo ka tagtay Steina oo keliya si ay u maamusho waxa haray. Leo wuxuu rabay inuu caawiyo. Wuxuu u ballan qaaday inuu ka shaqaynayo liis shaqo oo gaar ah oo Steina rabto in la qabto. Wuxuu sheegay inuu xitaa hagaajin karo aalad la yiraahdo monoreactors, taas oo caadiyan qofkii sameeyey keliya uu hagaajin karo. Leo wuxuu awooday sababtoo ah wuxuu la mid ah karaa tamarta sixirka ee Steina. Ka hor intaanu bilaabin shaqada, wuxuu xirtaa dhar madow oo dagaalyahan ah oo magac cusub iskugu yeedha Sayid Onih, si aan cidna u aqoonsan inuu yahay geesigii hore. Markuu xafiiska ka baxayay, wuxuu arkay gabar magaceeda la yiraahdo Diana oo ku eegaysa, kadibna ordaya. Laakiin taasi ma joojin Leo. 30 daqiiqo kadib wuxuu ku soo noqday xafiiskii Steina isagoo ku leh inuu reactorska hagaajiyey. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuu daalay, wuxuuna ku yidhi Steina inuu u baahan yahay nasasho.
ka hor intaanu seexan wuxuu sameeyey kubad sixir ah oo la yidhaahdo indhaha miraaj si uu ugu daawado stayna iyadoo shaqaynaysa intuu nasanayo. stayna waxay tidhi waad ku nasatay ku filan, laakiin liyo wuxuu ku jawaabay inuu u baahan yahay nasasho dheeraad ah. saacad kadib stayna way ka xanaaqday waxayna isku dayday inay jiido, laakiin liyo wuxuu isticmaalay sixir culayska ka dhiga wax walba mid aad u miisaan culus, taas oo ka caraysiisay c. waxay ku dhawaaday inay isticmaasho sixir xoog leh si ay ugu weerarto, laakiin waxaa soo garaacay albaabka Diana. Diana waxay siisay liyo talismaan gaar ah oo ay tiri si fiican ayuu u shaqeeyey. stayna waxay ogaatay in liyo uu ka soo iibsaday dhagax guduud ah oo loo yaqaan amethyst makhluuq goblin ah, kadibna uu ku shubay tamar sixir oo la mid ah tan stayna. liyo wuxuu bartay Diana sida loo isticmaalo talismaanka si ay uga caawiso reactorska tamarta, kadibna Diana waxay heshay 3 qof oo kale oo ku caawiya. liyo wuxuu Diana ka codsaday inay sii ilaaliso reactorska iyadoo caawimaad ka helaysa kooxdeeda. wuxuuna ballan qaaday inuu u samayn doono talismaan iyo ku filan dhammaantood. stayna aad ayay ula yaabtay oo ku faraxday wixii uu sameeyey liyo. liyo wuxuu sharxay in Diana ka walwalsanayd caafimaadka stayna maadaama ay shaqo badan ku jirtay tan iyo markii ciidanka jinka laga adkaaday. wuxuu Diana ku booriyey inay had iyo jeer caawimaad weydiisan karto haddii loo baahdo, taas oo qalbigeeda taabatay. kadib liyo wuxuu kula taliyey stayna inay dadka kale ka caawiso shaqadeeda oo uu siiyey warqad uu ku habaynayo liiska shaqada. wuxuu tusay shaqooyin casaan lagu calaamadeeyey oo ay dadka kale qaban karaan, wuxuuna soo jeediyey inay baro ciidamada kale sida loo qabto. stayna waxay qiratay inay ka fikir qaldan ka haysay liyo waxayna ku tiri way ku faraxsan tahay inay wada shaqeeyaan. habeenkii stayna waxay mar kale u yeertay liyo si ay uga hadasho howl ku saabsan Lily oo ku wajahan Longsea. halkaas waxaa ku nool masduulaayo jasiirad ku yaala kuwaas oo saaxiib la ah ciidanka jinka islamarkaana qalcadda u keena sahayda. stayna waxay siisay liyo qorshaha howlgalka Lily, balse qorshuhu aad buu u xunaa. sidaas darteed stayna waxay weydiisay liyo inuu u safro halkaas oo uu arrinta wax ka qabto. maalintii xigtay liyo wuxuu gaaray magaalada Largo, halkaas oo uu ku arkay Lily iyo askarteeda oo tartan waalan ku jira, wax walbana burburinaya. kadib tartanka qof walba wuu nastay. liyo wuxuu ku fadhiistay xeebta isagoo ka fikiraya habka ugu fiican ee loo adeegsado awoodda makhluuqaadka ciidanka si ay sahayda ugu qaadaan si hufan. Lily ayaa u timid liyo iyadoo u soo bandhigaysa karootada, laakiin wuu ka diiday. kadibna waxay siisay karootada shaqaalaheeda. mid ka mid ah shaqaalaha ayaa weydiiyey Lily qofka uu yahay liyo, laakiin ka hor inta aysan sheegin liyo ayaa joojiyey isagoo sheegay inuu yahay kaaliye oo keliya. markii uu nasasho yar qaatay, liyo wuxuu isku dayay inuu shaqooyin u qaybiyo shaqaalaha, laakiin way iska indho tireen iyagoo ku jawaabay in keliya Lily amri karto. markaas ayuu go'aansaday inuu meel u dhow dukaanka nasasho ku qaato. daqiiqada kadib Lily ayaa u timid si ay u hubiso. liyo wuxuu u sheegay inuu madax xanuunayo, taas oo ka walaajisay Lily. waxay orod ugu baxday si ay dawo ugu soo hesho. markii uu arkay sida ay uga walwalsan tahay, liyo wuxuu sameeyey qorshe uu ku baro cashar. markii Lily ku soo noqotay daawada, waxay aragtay liyo oo iska dhigaya inuu dhimasho ku dhow yahay, isagoo sheegay inuu qaniiniyey mas sun ah, daawadiisuna ay tahay geedo gaar ah oo ku yaala Western Beaks. Lily isla markiiba orod ayay u baxday si ay geedahaas u keento. markii ay baxday, liyo wuxuu isku daweeyey sixir ahaan, wuxuuna muujiyey inuu isagu masaska soo abuuray. liyo wuxuu diray indho sixir ah oo la yidhaahdo indhaha miraaj si uu ula socdo safarka Lily. wuxuu sharxay inuu dejiyey caqabado ku socda jidka loo maro Western Beaks, kuwaas oo Lily ay keliya ka gudbi karto haddii ay caawimaad ka codsato ciidankeeda. Lily waxay isku beddeshay yey rabaani ah oo loo yaqaan Fenrir si ay ugu socoto si degdeg ah una soo ururiso geedaha. caqabadii ugu horreysay waxay ahayd dhagax weyn oo aan la jebin karin. waxay isku dayday inay xoog ku jebiso, laakiin ma shaqayn. liyo wuxuu sugayay inay caawimaad codsato, laakiin Lily madax adayg ayay muujisay. ugu dambayntii waxay dhagaxa ku jebisay xoog. taasi waxay ka niyad jebisay liyo maadaama aysan ka baran casharkii uu rabay. marka xigta, Lily waxay la kulantay god buursamay oo ay yaaliin makhluuqa jilicsan oo loo yaqaan Slimes. waxay xanibeen jidkeeda, laakiin waxay adeegsaday qayladii yeyda si ay u burburiso madaxa Slimeka ugu weyn, taas oo keentay in kuwii kale ay baaba'aan. caqabadii ugu dambaysay waxay ahayd dhagax buur ka samaysan oo aanay ka gudbi karin. halkaas ayuu liyo ku yimid isagoo isugu ekaaday nin la yidhaahdo Goddard, wuxuuna ku taliyey inay caawimaad weydiisato qof. markan Lily way maqashay talada oo waxay u baxday inay caawimaad hesho. muddo kadib, Lily waxay soo muuqatay iyadoo taagan webiga hoostiisa, waxayna liyo u sheegtay inay caawimaad ka heshay tuulo ku dhow, halkaas oo lagu taliyey inay dabaasha webiga hoostiisa oo ay ka soo fuusho dhinaca kale. si fudud ayay ugu gudubtay webiga. waxayna sii waday tijaabooyinkii kale ee liyo dejiyey ilaa ay ugu dambayntii gaadhay Western Beaks oo ay soo qaadatay geedaha daawada ah. maalintii xigtay, liyo wuxuu ogaaday in Lily ay geedihii daawada u keentay. waxay ku soo gashay dukaanka si ay u hubiso xaaladiisa, waxayna u soo bandhigtay sawir qorshe cusub oo howlgal ah. waxay rabtay inay ogaato haddii liyo u malaynayo in qorshahan uu ka dhigayo wada shaqayn wanaagsan. liyo wuxuu weydiiyey haddii iyadu qorshaha keentay, waxayna tiri Goddard ayaa ku taliyey. markaas ayuu liyo fahmay in keliya ay ahayd inuu siiyo hab shaqo oo wanaagsan. kadib, liyo wuxuu la kulmay Stayna oo siiyey warbixin ku saabsan guusha howlgalka Largo. warbixintaas waxay ka dhigtay Stayna inay aragto in Lily ay tartiib tartiib ugu kortay mas'uuliyad iyo faham. markaas Stayna waxay tustay liyo fariin ka timid boqorada jinka Echidna, taas oo amrayso in dagaalyahanka madow Onix uu isla markiiba u yimaado. liyo wuxuu si degdeg ah ugu tagay qolka Echidna, halkaas oo boqorada jinka si diiran ugu soo dhaweysay kuna mahad celisay wax kasta oo uu qabtay ciidankeeda. xitaa waxay u sheegtay inay doonayso casho gaar ah oo ay labadoodu keligood yihiin. intii ay wada cabayeen oo sheekaysanayeen, Echidna waxay ka codsatay liyo inuu ka saaro koofiyadda, balse liyo wuu ka cudur daartay isagoo sheegay in ay tahay arrin edeb iyo xushmad ah.
Echidna waxay isku dayday inay isaga ka saarto, laakiin Leo wuxuu isticmaalay sixir yar oo wejigiisa wax ka beddela. Markii ay aragtay wejigiisa, Echidna waxay tiri way ka heshay. Leo wuxuu isku dayay inuu khamri badan siiyo si ay wada hadalku u dhammaadaan, laakiin waxay ogaaday inaysan khamrigu saameyn ku yeelanaynin. Dhowr saacadood kadib, Echidna waxay mar kale ku mahadcelisay waxqabadkiisa, waxayna ku tiri qof walba waa lagu soo dhaweynayaa ciidankeeda. Markaas Leo wuxuu su'aalay sababta ay uga fikirto geesiga nafteeda, su'aashaasna waxay ka caddaysay Echidna iyadoo ka hadashay si xun oo ku saabsan Leo iyadoo aan ogeyn in ninka hortiisa jooga uu yahay isla geesigii ay neceb tahay. Waxay xitaa sheegtay in haddii aysan jirin geesigaas, ay hore u heli lahayd dhagaxa falsafadda. Halkaas ayaa laga ogaaday in dhagaxa falsafadda uu yahay hanti qarsoodi ah oo caasimadda lagu dhisay, laguna sheegayo inuu awood u leeyahay inuu dhul qallalan oo madow u beddelo dhul cagaar ah oo xataa cudurrada daweeya. Leo wuxuu weydiiyey sababta Echidna u rabto dhagaxa falsafadda, markaas ayay ku hogaamisay balakoonka si ay ugu raaxaystaan muuqaal qurux badan, kadibna waxay u sheegtay sababteeda. Echidna waxay shaaca ka qaaday in dunida jinka ay tahay dhul aan lahayn nolol, oo aan lahayn qorax iyo dhir, kana buuxo qalalaaso. Riyooyinkeeda ugu waaweyn waa in ay isticmaasho dhagaxa falsafadda si ay dib ugu soo celiso nolosha dunida jinka oo ka dhigto meel wanaagsan oo lagu noolaado. Markii Leo weydiiyey sababta ay uga mamnuucday askarteeda inay dad aan loo baahnayn dilaan, waxay ku jawaabtay si kooban oo qoto dheer, waxay dareemaysaa naxariis bini'aadanimo. Waxay kaloo qiratay inaysan ka xumaanayn geesiga Leo maadaama uu keliya shaqadiisa gudanayay. Wadahadalku wuxuu u gudbay sababaha Leo ugu biiray ciidankeeda, wuxuuna dareemay in ay daacadnimadeeda ka taabatay. Waxa uu u dhawaaday inuu u sheego aqoonsigiisa dhabta ah, laakiin waxaa soo galay Steina iyo Lily, kuwaas oo keenay 2 warqadood oo muujinaya in Merns uu ka tegay ciidanka, halka Edward uu ka baxay tababarka askartiisa. Kadib akhrinta warqadaha, Leo wuxuu isku dayay inuu xal ka gaaro labada arrin. Wuxuu ballan qaaday inuu raadin doono Merns, halka Echidna ay tiri ayada ayaa la xisaabtami doonta Edward. Leo wuxuu ka baxay qalcadda isagoo raacaya raadadka sixirka ee Merns ilaa uu ka gaaray Kane. Halkaas waxaa si lama filaan ah ugu soo weeraray Merns isagoo isku dayaya inuu dilo. Leo wuxuu si degdeg ah u muujiyey aqoonsigiisa dhabta ah, taas oo dejisay Merns. Labadooduba way fariisteen si ay u wada hadlaan, laakiin Leo wuxuu taxadar ka muujiyey, isagoo ku xidhay lugta Merns silsilad sixir ah si uu uga hortago inuu baxsado maadaama ciidanku u baahan yahay. Intii ay wada sheekaysanayeen, Merns wuxuu u sheegay Leo in 3 maalmood gudahood uu isagu keligiis qaabilayo wareysiyada shaqaalaha cusub, shaqo aanu ku fiicnayn maadaama uusan si fiican ula hadli karin dadka. Merns wuxuu qorsheeyey inuu safro magaalooyin kale si uu u barto sida loola xiriiro dadka, laakiin maadaama uu waqti yar haysto, wuxuu ka codsaday Leo inuu baro xirfadahaas. Markii hore Leo wuu ka labalabeeyey, taas oo keentay in Merns isku dayo inuu baxsado, laakiin silsiladda sixirka ayaa ka hor istaagtay. Ugu dambeyntii, Leo wuu ku qancay, wuxuuna yidhi, aniga ayaa noqon doona macallinkaaga cusub. Kadib Leo wuxuu la hadlay Echidna si uu uga warbixiyo xaaladda Merns. Waxay sidoo kale u sheegtay in Edward uu wanaagsan yahay, inkasta oo uu isku dayay inuu qaato tufaax isagoo isticmaalaya hub kala duwan oo dhammaantood la burburiyey, si uu Merns ugu tababaro xirfadaha isgaarsiinta. Leo iyo Merns waxay isu ekaysiiyeen shaqaale maqaayad ka shaqeeya qolka cuntada ee qalcadda. Tababarkaasi wuxuu u suurtageliyey Merns inuu la qabsado dadka, isagoo adeegsanaya talooyinka Leo ee ah in dadka lala dareen noqdo oo si firfircoon loo dhagaysto. Markii ay adeegayeen cunto, Merns wuxuu si wanaagsan ugu taliyey koox askar cusub nooca hilibka ay cunayaan. Laakiin mid ka mid ah askarta ayaa iska indho tiray taladiisa oo isku dayay inuu yaso, taasoo keentay in Merns si degdeg ah gacanta uga jaro, kuna guulaysto dagaal gaaban. Markii ay socdeen gudaha qalcadda, Leo wuxuu ku ammaanay Merns sida uu ula hadlay askartaas. Kadibna waxay u galeen qolkiisa si ay u sameeyaan waraysi tijaabo ah. Inta lagu jiro waraysiga, Merns wuxuu weydiiyey Leo sababta uu u biiray kooxdooda, isagoo ka shakisan in hadalkiisii hore ee ahaa inuu doonayo inuu baabi'iyo bani'aadamka uu yahay been, maadaama uu keligiis awood u leeyahay. Markaas ayuu Merns ka codsaday Leo inuu u sheego qisadiisa dhabta ah. Leo wuxuu bilaabay inuu sharaxo qisadiisa dhabta ah. Kumanaan sano ka hor, dunida aadanaha waxay ku jirtay xilli loo yaqaan agashinka mashiinka. Si lama filaan ah, dalool aad u weyn ayaa ka soo baxay magaalada Tokyo, halkaas oo jinniyo badan ka soo gudbeen, dagaal iyo burbur ka sameeyey dhulka oo dhan. Markii la arkay in aadanuhu awood u lahayn inuu ka hortago jinniyada, bani'aadamku waxay mideeyeen awooddooda si ay u abuuraan 12 hub nool oo leh awood jinniyeed, kuwaas oo loo bixiyey taxanaha wadnaha jinka. Hawshooda keliya waxay ahayd inay difaacaan bani'aadamka. Sannaduhu way dhaafeen, geesiyadii taxanahaas waxay bilaabeen inay gaboobaan oo dhintaan, qaarna ku dhinteen goob dagaal. Leo keliya ayaa loo sameeyey inuu noqdo mid adkaysi leh oo cimri dheer leh, sidaas darteed wuxuu noqday kii keliya ee ka badbaaday 12kaas. Kadib burburkii warshadaha, Leo wuxuu noqday macallin dadka baray sixirka, weligiina wuu difaacay aadanaha mar kasta oo dagaal dhaco, isagoo aan marna ka tegin. Laakiin Leo wuxuu u sheegay Merns in markay dadka isaga ka eryeen uu dareemay nafis, maadaama ay u ogolaatay inuu joojiyo ka shaqaynta sidii geesi oo uu noqdo qof iskiis ah. Hadda wuxuu ku jiraa nolol labaad oo uu ku caawinayo ciidanka jinka, isagoo ballan qaaday inuu ka caawin doono helitaanka dhagaxa falsafadda si loo soo nooleeyo dunidooda, loona keeno farxad. Merns ayaa ku weydiiyey sababta uu ugu sheegay sheeko intaas leeg. Leo wuxuu ku jawaabay, sababtoo ah adiga ayaa rabay inaad maqasho. Wuxuu ku dhiirigeliyey Merns inuu sii ahaado qof daacad ah oo tixgelin leh, isagoo sheegay in sifooyinkaas ay ka caawin doonaan inuu waraysi fiican qabto. Maalmo kadib, Leo wuxuu la kulmay gabadhii Edward oo la yiraahdo Julieta. Waxay ka walwalsanayd aabaheed, gaar ahaan sida uu u xumaaday markii ciidankiisa laga adkaaday dagaal uu la galay makhluuqa Alchimera. Julieta waxay sharaxday in Edward uu rabo askartiisa inay noqdaan sida uu isagu u xoog badan yahay, laakiin wuu ka niyad jabay maadaama si fudud looga adkaaday.
Leo wuxuu u sheegay Julieta inuusan ka walwalin maadaama uu isagu wax ka qaban doono dabeecadda Edward. Dhanka kale, Merns wuxuu u sheegay Steina iyo Lily in Leo uu yahay hub nool. Steina waxay tiri haddii uu sameeyo wax shaki leh, waxay u sheegi doonaan Echidna, laakiin hadda waxay go'aansadeen inay ku kalsoonaadaan iyagoo la socda dhaqdhaqaaqiisa. Markaas Leo wuxuu bilaabay inuu ka fikiro qorshe uu ku baro Edward sida macallin fiican loo noqdo. Wuxuu helay warbixin cusub oo ka timid Lily taas oo sheegaysay in la helay makhluuq weyn oo loo yaqaan golem farsamo. Tani waxay siisay fikrad weyn. Halkaas ayaan ku joojinayaa qaybta koowaad. Anigu ma jecli in aan sheekada hakiyo, balse waxaa jiray dhibaatooyin yar marka iska dulqaata asxaabta. Fadlan like iyo share noogu samee haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhawow kanaalka oo nagu soo biir.